ورقات كسو بحضي وزيارة أمنغة قران كالصومالي هيا لغو فاسحي إنه مغالا دا مغديشو كادعا ديباد باح النبدون أو هوري أعصدي غلاها بلشيدا قبل كبنادر سيدا لغو شغي وركان كسو بحي حفيزكا وزيارك أمنغة قران كالصومالي وحا غلاها bulshada gobolka banaadir oo weydiistay wasaaradda in amnigeysa la sugo dibad bax nabdoon isla markaana dadku ay doonayaan in ay ku muujiyaan dareenkooda ku aadan arrimaha siyaasadda dalka iyo taageerada dadargelinta hawlaha doorashada ee wadanka waxana wasaaraddu ay sheegtay iyadoo la tixgelinayo xuquuqda dastuuriga ee bulshadu ay u leedahay in ay qabsadaan dibad bax ama qaab kale oo nabdoon oo aragtidooda iyo afkaartooda ay ku muujinayaan si waafaqsan qodobka 20aad ee dastuurka ku meelgaarka waxaa la faray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir in ay sugaan amaanka dadka dibad bax dhigaya sidoo kale wasaaradda waxay sheegtay in gudiga qaban qaabinaya dibad baxa nabdoon ay farayso inay ka fogaadaan waxa rabshada sidoo kale ay la shaqeeyaan hay'adaha amaanka inta ay socdaan dibad baxyadaasi warkan ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli maamulka gobolka Banaadir oo horay u mamnuucay in dibad bax uu ka dhaco magaalada Muqdisho asagoo maamulka gobolka Banaadir sheegay in haba yaraatee aynan jirin sababo keenaya in dadku ay dibad baxyo sameeyaan maadaama heshiis laga gaaray arrimihii la isku hayay ee dhinaca doorashada madaxda dawladda iyo kuwa dawlad goboleedyaduna ay markan ku mideysan yihiin in doorashada waqti dhow la soo gabangabeeyo dhinaca kalena gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa war kooban oo uu soo dhigay bartiisa bulshada waxa uu kaga hadlay qaab u muuqda in uu kaga jawaab celinayo waraaqda ay soo dirtay wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya isla markaana dibad baxaasi lagu fasaxay waa muhiim in la kala barto in uu jiro farqi weyn oo u dhexeeya soo qorista waraaqaha dawliga ah iyo kuwa hoteelada ee macaamiisha loo geeyo marka loo adeegayo ayuuna hadalkiisa ku soo gaabiyay dad badan ayaana u turjumay in uu kaga jawaab celinayo qoraalka uu soo saaray wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur oo fasaxay in dibad baxyo ay ka dhacaan Muqdisho Awlin Cabdisiibe Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland